daawadayaal markana ku soo dhawaada warar dheeraada oo ay noo soo direen wariyayaasheena wafti hoggaaminaya madaxweyne ku xigeenka Puntland General Abdulhakeem Cabdullaahi Haaji Cumar ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Buuhodle ee xarunta gobolka Cayn wafdiga madaxweyne ku xigeenka waxaa ka mid ahaa xildhibaano wasiirro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland soo dhaweyn kadib madaxweyne ku xigeenka oo halkaasii ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii uu qabtay muddadii uu xilkaasi hayay isla markaana uu qabtay gobolka Cayn iyo waxa iminka uu qaban doono dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka mid ah wasiirada Puntland iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo waftiga qayb ka ahaa runtii soo dhaweynta aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynka bacdi waan ku faraxsanahay inaan maanta Buuhodle joogo runtii waxaan u malaynayaa Soomaaliya waa goobta labaad iyay gobolka Cayn tahay ee dhimashada ugu faraha badan ee cudurkan la yidhaahdo shuban biyoodku uu ku dhacay waxaanu dhagax dhignay wadadii oo 2 kilometer waa dhammaystiray wasaaradda deegaanka waa dhagax dhiray waana dhammaystiray MCHK waa dhagax dhignay waana dhammaystiray guriga odayaasha waa dhagax dhignay waana dhammaystiray waxaa ku jiray qodobka shanaad wuxuu ahaa labada iskuul amin labada qol ee xadaranku ay ugu codsadeen iyo ceelkii biyaha waxaan u sheegayaa labadii qol inaan dhisnay iyo musqushiisii ceelkiina alxamdulilaahi rabbil caalamiin inuu maanta ka falgalay abaartan qabatay ummadda soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Cayn inay ka qabatay hal shay baa naga daahay wixii aan sanadkii hore ballan qaadnay kaasina layrku ahaa waxa weeyaan 100 xabadood oo layr ah oo ah ka soolarka ama ku shaqeeya qoraxda waxa weeyaan sanadkan baa la fulinayay wadada iminka labada kilomitir ah 2 kilomitir oo kale baa lagu darayaa midda labaad waxa waaye maanta waxaa caddaatay wax badan baa layidhi Buuhodle waa Somaliland waa Qaatumo waa Futuud waa Kenya inay Puntland u dhammaan bulshada isugu jirtay meesha iyo haweenka waxaan uga mahadcelinaynaa soo dhaweyntii qiimaha badnayd ee ayna soo dhaweeyeen madaxweyne waxaanu kuu sheegaynaa in halkan dadkii ay abaaro ku dhaceen xanuunna u weheliyo markaa dadkii iyo dalkii haddeeraad timid markaa waxaan doonaynaa inaad dadkaaga iyo dalkaaga wixii ay loo sidana aynu u dhiibno insha allahu tacaala habsan ku qadartay ilaah bay ahayd aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaadkaan aad noo timid anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka ee degmada Buuhodle Axmed Maxamed Nadiif Kalsan TV Buuhodle.